halkan dhanka wararka daawadaya waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Faad Yasiin oo magaalada Muqdisho ugu yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicaziz Lafta Green iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar kana dalbaday inay degdeg u bilaabaan shirka beelaha digli iyo marafle iyo sidoo kale gobollada waqooyi waxyaabaha ay ka wada hadlayaan ayaa daawan doontaan madaxweyne farmaajana shirkaasi ayuu ku biirayaa guddigii qabanqaabilahay shirkaasina waa lagu dhawaaqay dhanka fila Soomaaliya ayayna ka socdaan warkanaga ayay qayb ka tahay waxaa daawan doontaan dowladda Mareykanka oo Soomaaliya u soo dirtay saraakiil baaraysa qarxi ka dhacay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dowladda madaxweyne farmaajo hoggaamiyana waxay dalbatay baaritaan dheeri in lagu sameeyo dhacdadaas iyadoo dowladdu ay fahamsan tahay in mucaaradku walaalo doorasho ay halkaasi kale yihiin qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garoobay daawadayaal aynu ku bilownay Fahad Yasiin agaasimiyo hore ahay damqabraadka Soomaaliya haatan ah la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu isku yeeray magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicaziz Xasan Maxamed Lafta Green si loogu dhawaaqo xilliga uu bilaabayo shirka u dhexeeya beelaha digli iyo marafle iyo sidoo kale beelaha dir ee gobollada waqooyi si ay kaga wada hadlaan jihaynta doorashada Soomaaliya shirkan ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii magaalada Dhuusamareeb Axmed Qorqor uu ugu yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada beesha Habar Gidir isla markaana ay ka wada hadleen sida doorashadu u socoto sidii beeshu kaalin ugu yeelan lahayd arrimaha doorashooyinka dalka iyadoo xildhibaanada beesha Afgaalna weli ay ku jiraan doorashadii maadaama aan la soo dhammaystirin kuraasta taala magaalada Jawhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle waxaa la filayaa in dhowaan magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo shir weynaha beelaha hawiye gaar ahaan xildhibaanada la soo doortay maadaama loolan adag ay tagtay doorashooyinka habka qabiiladu ay doorashada awood ugu yeelanayaan ayaa iyana aad u xoogan waxaa aad la isaga wareysanayaa natiijada xigta ee doorashada sida loo jahayn karo iyo qodobada ka soo bixi kara shirarkaas Faad Yasiin ayaa faray gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug in ay shirkaasi ka qayb galaan si ay u dhageystaan waxa maamuladooda uga soo aadi kara marka la qaybsado xilalka siyaasadda ee dalka waxaan qorshe u yahay in saraakiil ka tirsan beelaha hawiye xitaa lagu riixo inay gudoomiyaha baarlamaanka qaataan walow iyagu ay si aaday isaga caabiyeen waxaa sidoo kale socda dadaallo ay beelu ku kala doorayaan si kuraasta ugu sarreysa dalka ugu kala adkaadaan awoodda ayna u kala qaataan gudoomiyaha baarlamaanka ayaa markan beelkaasi ka cararaysa waxaana la aaminsan yahay in awood uu leeyahay gudoonka golaha shacabka balse awooddiisi uu hoos u dhigay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo sanadihii lasoo dhaafay aan si wanaagsan ugu shaqeynin dhanka kale siyaasiinta ayaa dalbanaya in si weyn looga shiro qodobada wax ku oolka ee dalkii dowladnimada lagu hoggaamin karo si loo saxo qorshayaasha iyo caqabadaha horyaala maamulada heer degmo dhanka kale magaalada Muqdisho waxaa looga dhawaaqay guddiga markaasi qabanqaabinaya shirkaas si ay markaasi u qabtaan guddiga qabanqaabada shirweynaha dir degil iyo marafle ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho kaas oo dhawaan la isugu imaan doono ayna ka qaybgeli doonaan siyaasiinta iyo waxgaradkooda gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirkaas oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in labada beel aan looga maarmi doonin hoggaaminta dalka isagoo dalbaday xildhibaanada labada beelood ee dooran inay qaataan talada kasoo baxday shirweynahaas waxaan aragnay in nalaga maarmi karin inaan hoggaamino talada dalka shalay haddaan bixin jirnay oo beelaha walaalaha ah aan sii jirnay waxaynu leenahay nasiiyo codkiina oo adinkoo raba inaan dalka hoggaamino ayaa laga soo xigtay sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha labada beelood oo ka hadlay madasha waxay sheegeen in haddii ay dantooda garteen labada beelood ay xaq u leeyihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isla markaana xildhibaanada ay isku aqoonsadeen awooddooda ugu dambeyn waxaa kulanka odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada beelood laga soo saaray warmurtiyeeda waxaana la sheegay inaan laga maarmi karin in shirweynaha ay isugu yimaadaan beelaha digil iyo marafle iyo sidoo kale beesha dareed war saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in guddiga qabanqaabada shirweynaha
ay soo go'aamin doonaan waqtiga iyo goobta uu ka dhacayo shirweynahaas. Waxaa loogu baaqay beelaha Soomaaliyeed inay qaataan shir nabadeed oo lagu jihaynayo halka ay ku jirto danta ummadda Soomaaliyeed, iyo in shirku aanu ahayn mid ay soo wajahday qalalaaso siyaasadeed qola dan gaara kalena ay si jirin sida ay sheegeen. Shirweynaha Digil iyo Mirifle ayaa lagu marti qaaday beesha shanaad, sidoo kale beelaha ay dan wadaagta yihiin waxaa looga hadli doonaa danaha labada beelood, sida markaasi ku caad war saxaafadeed ay soo saareen kaasoo lala wadaagin warbaahinta. Inkastoo dhaanka wararka uu helay nuqul ka mid ah heshiiskaasi ay wada gaareen dhinacyada, dhanka kale Fahad Yaasiin ayaa isha ku haya shirarka iyo kulamada ay qaadanayaan, wuxuuna iska ilaalin doonaa wax walba oo dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, saameyn ku yeelan doona. Waxaana qorshe u yahay in shirkaasi ka qaybgalkiisa lagu casuumo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhanka kale waxaa soo ifbaxay tallaabooyin ay doonayaan dowladda federaalka inay ku xoojiso shirkaas, xitaa waxaa laga yaabaa in Filla Soomaaliya ay qaadato qarashaadka shirkaasi ku baxaya haddii ay tahay diyaaradaha martiqaadka, haddii shirkaas loo raro magaalada Baydhabo. Inkastoo xubno ka mid ah Soomaaliland ay soo jeedinayaan in magaalada Muqdisho lagu qabto, balse Cumar Finish ayaan la ogeyn sida uu fasixi karo shirkaas ku qabashadiisa magaalada Muqdisho, maadaama uu arko inay carqaladayn karto ujeedooyinka ay leeyihiin Beelweyntaawiye. Dhanka kale waxaa iyana magaalada Muqdisho ka socda dadaallo shirkaasi wax looga qabanayo, islamarkaana si weyn looga wada hadlayo sidii loo jahay lahay dalkan iyo umurihiisa. Waxaase ka go'an beelahaas inay dalka hoggaankiisa wax ku yeeshaan, walow aan loogeyn sida ay noqon doonto marka la fiiriyo haatan sida xaaladdu u cakiran tahay. Wadahadallada socda iyo kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho si looga wada hadlo danta guud ee beelahan ay wadaagaan, waxaana muhiimaddu tahay in si weyn la isaga wareysto tallaabooyinka xiga ee lagu dhaqaaqi karo si loo xaqiijiyo danta beelaha, isla markaana la iskula afgarto waddada xigta ee la qaadi lahay si loo soo afjaro caqabada dhowra oo horyaalla heerka maamul ee beelahan wadaaga. Waxayna sheegeen in la gaaray xilligii ay u guuri lahaayeen waddan ay dalka ku hoggaami karaan. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqday in baaritaan dheeri ay ku samayn doonto weerarkii ka dhacay magaalada Baladweyne. Saraakiil ka tirsan CIA-da Maraykanka ayaa qorshe u yahay inay soo gaaraan Soomaaliya, waxaana la geyn doonaa magaalada Baladweyne. Unu ka tirsan ciidanka gorgorra oo FD-gaasi hordhacwa iyo sidoo kale ciidamada danab ayaa la geeyay magaalada Baladweyne. Maraykanka ayaa sheegay haddii uu muqabaraad iyo saraakiil u diraya halkaas inay waajib tahay inay kasii horeeyaan unu ka tirsan markaasi danab oo ammaanka saraakiisha Maraykanka xaqiijiya, sidaasina ayaa ciidan loogu diray. Waxaa qorshe u yahay inay halkaasi gaaraan saraakiil sarsare oo ka socota dowladda federaalka si uga qayb qaataan baaritaanka. Dhanka kale, taliska booliska, taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxan Qaroole, taliyaha Haram Cad ayaa lagu wargeliyey inay tagaan magaalada Baladweyne si ay qayb uga noqdaan baaritaanka. Dhanka kale, taliyaha Niza ayaa la sheegay inuu isagana halkaasi tegi doono si baaritaanka uu qayb uga noqdo. Taasi waxay soo dhaweynaysaa qorshayaal dhowra oo la soo jeediyey, taasoo ku aadanaa in baaritaan dhaba lagu sameeyo. Dowladaha UK iyo sidoo kale midowga Yurub ergeyga gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan ayaa dhammaantood waxay dalbadeen in shilkaasi lagu sameeyo baaritaan si loo ogaado sababta dhabta ee ka dambeysa qarxii ka dhacay magaaladaas qadiimiga ee Baladweyne xilli ay dad badan ay ku dhinteen. Dhimashada ayaa ku dhawaatay 50 qof. Maamulka Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay weerarkii ugu dhiig daadashada badnaa ee maamulkaasi uu martigeliyo. Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in qaraxaasi uu noqonayo kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca abi deegaanada maamulka Hirshabeelle, waana sababta keentay in si weyn loo hadal hayo, isla markaana ay waajib noqoto in baaritaan dheeriya lagu sameeyo si looga hortago caqabado iyo dhibaatooyin soo kordha oo ku saabsan qaraxa ka dhacay magaalada Baladweyne. Dhanka kale, mucaaradka ayaa niyadsami ugu jirtaa in la baaro. Dhanka kale, dowladda federaalka waxay iska fogeysay eeda dhowr ah oo loo jeediyey taasoo ku aadaneed ku luglaanshaha ama inay wax ka mareegtay qaraxaas ama ay wax ka ogeed. Dowladdu waxay sheegtay in mucaaradku ay dana gaara ujeedooyin ay ka leeyihiin, taasina ayse suurtagal noqon karin. Horey hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ugu ololeyn jiray inuu sheegto in dowladda federaalka amni darada ay qayb ka tahay
balse markaan mucaaradkoodan ayaa ku midoobay inkastoo ay iska fogeysay dowladdu ayna ku tilmaantay waxaan suurtagal ahayn maanka aan geli karin dadka Soomaaliyeedna aan loo sheegi karin ayna tahay mid dadka lagu kala fogeynayo. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan iyo intaa mar kale kulmayno, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.